kala fadhigii koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug fadhigiisi labaad ayaa ka qabsomay hoolka baarlamaanka ee xarunta shir kale waxa uuna koorumka baarlamaanku ku furmay 74 xildhibaan iyadoona ajenduhu uu ka koobnaa 3 qodob oo kala ah isbarashada baarlamaanka iyo isxagwareysiga magacaabista gudiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ugu horreyntii waxaa fadhiga baarlamaanka furay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal. Waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo ajendaheena maanta oo ah soo dhaweynta iyo isbarashada iyo isxogwareysiga xubnaha baarlamaanka oo aan hadda ka hor jaalis kaligooda weli isu helin. taas kadib qur-aanka iyo ducada inaan ku furfuranno furitaanka kulanka oo rasmi loo furo, kadibna magacaabista iyo ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug. ajendaheennu waa 3 qodob. Todobaatan iyo afar ayuu koorumku noogu furmay. 74 ayaan ku ansixinay ajendaha kalfadhiga labaad ee baarlamaanka labaad. Xogayaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug Sayid Cali Cumar Xirsi ayaa warbaahinta u akhriyay magacyada 13 xubnood ee gudiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay maanta cod gacantaaga ku meel mariyeen baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. Warqadda ku taariikhaysan 19 Janaayo 2020 oo ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka. Warqaddii ugu horreysay ujeedadeedu tahay magacaabis gudoomiyaha baarlamaanka ee galmudug kadib markuu arkay qodobada 33-aad iyo qodobka 47-aad ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug, dhageystana soo jeedinta xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug iyo doodihii lala yeeshay xubnaha ka mid noqon doona guddiga wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug. Kow, xildhibaan Maxamed Mire Axmed. Labo, xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cigaal. Saddex, xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi. Afar, xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf. Shan, xildhibaan Cabdulqaadir Cabdullaahi Maxamed. Lix, xildhibaan Shaacir Sheegu Maxamed. Toddoba, xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Maxamuud. Siddeed, xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil. Sagaal, xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdullaahi. Toban, xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Cali. 11, xildhibaan Muxuddiin Sheekh Cabdullaahi. 12, xildhibaan Mahad Kilc Warsame. 13, xildhibaan Amal Axmed Cabdulle. Waxaan u malaynaa 4-tana waa fahamteen, 9-kaana waa aragtiin. Aad u mahadsantiin. Waxaan jeclaan lahayn hal mar dhallinyaro iyo waayeel buu isugu jiraan, hal mar inaad gacanta u taagtiin, 4-tii maqneedna waa garateen. Ii tiri Sayid Cali. Tan ayaa ansixisay, 8-na waa diiday. Sidaas ayuu guddigu ansax ku yahay. Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.